munaasabadani ballaaran ay ku soo dhaweeyeen dhalinyarada ku midowday ururka wada jir dhalinkaab iyo dalada kaaba oo ka dhisan gobolka Togdheer. Munaasabadani ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta fulinta xisbiga muhaafidka ee kulmiye gobolka Togdheer, dhalinyaro tiro badan, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadani oo ka qabsootay hotelka New Burco ayaa waxa uga warantay ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka socday ururadaasi ku soo biiray xisbiga kulmiye, waxaana ay sharaxeen sababaha keenay waqti xaadirkan inay ku biiraan xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiye. Waxaan xisbiga wadani kaga nimi qabyaalad nin quursi nin jeclaysi gowstambeed cid gaara taliso xisbiga kulmiye ee maanta hogaaminayo burasha cana uu ka yahay mujaahid muuse biixi cabdi ayaan codkayaga siinaynaa. Waxaanu ka soo diga rabaynay xisbiga wadani oo aanu in badan ka mid ahayn, hase yeeshaanu aragnay inuu himigiisu iyo himiladiisu tahay inuu dalka ku wado Soomaaliya. Xisbiga kulmiye kumaana dooran turbaan beena dugsi qabyaaladeed iyo tareen aduun, waxaanu ku doornay go'aanka halyaynimada iyo himilada hogaanimo ee uu leeyahay. Waxaanu ku talagalnay inaanu siino codkayaga cududayada cuudkayaga muuse biixi cabdi. Gabagabadiina waxaa munaasabadani si isku mid ah kelmado soo dhaweynay iyo dardaaran u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga kulmiye waxa uu ka dhigay gobolka Togdheer wacdaro aad iyo aad u cajiiba oo uu kaga badiyey xisbigii wadani. Lama idaan seegin, idinku waa guulaysateen, xisbiga kulmiyena waa u guul inaad codkiinna iyo cududdiinnaba ku soo biiriseen. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dallada kaaba iyo ururka dhalinkaab iyo ururka wadajir xisbiga kulmiye ayay si ofishaliya caawa ula midoobeen dhalinyaro aan ku arkay social mediaha, kuwaasoo sheegtay inay iscasireen oo xisbiga ay ka tirsanaayeen. Waanu waxaan leenahay inaanay waxba ka jirin, inay suuq samaysi iyo maaragtay intay talraadin iska tahay. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada xisbigii kulmiye ku soo dhawaada, xisbi talada ah wax ku yeelan doontaan, qorshaha wax ku yeelan doontaan, go'aanka wax ku yeelan doontaan, cidda wax hagaysaa ka mid noqon doontaan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan u sheegayaa xisbiga wadani ee gobolka Togdheer waa in la ixtiraamo xafiisyada xisbiyadu ay leeyihiin, oo aanay madaxdoodu xafiisyada kulmiye waxba aanay yeelan. Haddii kale waxa weeye factadu calayha bimidli ma ctada calaykum, waa lagu tacadeeya hadday taa joojin waayeen. Waxaan soo dhaweynayaa ururada nugaya miisaan kale ee qiimaha iyo qaadaha badan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada xisbiga kulmiye waa xisbi waddanka la jeclo badan kale, waa xisbi uu soo tijaabinay, waa xisbi dhalinyarada doorkeeda siiyey, waa xisbi imikana barnaamij siyaasadeedkiisa ku xusan yahay. Inaynu ilaalino ammaanka, inaynu ilaalino anshax wanaagga, inaynu si xor iyo xalaala u tartanno, inaynu si wanaagsan mar haddaynu la jeclada waddanka aynu leenahay aynu u turno dadkeenna, waa codkeenna aynu ku ridna xisbiga kulmiye oo aynu ku doorano musharaxa mudane muuse biixi cabdi sowmaaha. Gobolka Togdheer shantii doorasho ee waddanka ka dhacday xisbiga kulmiye hogaaminayay dhammaantood, ballanteennu waa 13 Noofembar iyo insha allahu tacaala xisbigeennoo guulaysta iyo codkeenna aynu ku hubino sanduuqa xisbiga kulmiye aynu ku cabdullaahi kaan telefishinka caalamiga Star TV magaalada Dabrco.